السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا شرفت عليك أن جلك بدأني دي سودة وادة. إن شاء الله وحن سيوه دي دونا وعن أفرنا قبطن إنا كسي أن بقالنا برنامج كي عافي ماتك إيه أكيها اللي ني نفتين نبي فائدة إيه ده هدي قابك لو فائدة سنكرا يو عدو رضا لو دوية انت بقى إن هذا بح وحا ديرة ده أنا مستار دونا حركن مانتا موسكا موسكا او زائد او بدل دلك انه هو يي مركز او اجوكتم مركا موسكا فائدوين فرب بدل ممتخنا يولي هي لكن انت فائدوين كاسي انو ايماني فالموسكو محو ترى بنام تسويتي سو مدام موسكا انك صومالي هان ونوبح كل كينانا وآد وبدني هاي معك وقمنا محي هاي الفكرة ذي متغناي سومالي لقد عدعي إلي موسكو غوريان بالله يقادا يكدن بي أركو حيابا صرنا ما نقول استاقينا هورتا موسكا فايدوين فرابا المتغانا يولي هاي تا إيدا هورتا سويدين مالحا وانا كهل ليه إن شاء الله لكن waxa ka hormarinaya fikradaha la faafiyay ee aha Moscow waxa laga qaada Korean taasi wax ka jira ma laheen waxana faafiyay fikradaha ay kaas ah talyaanigi xilliga gumeystii uu gumeysanay konfur yaa ku ka dhaadacay dadka in baaka laga qaado ma Korean taasi oo dadka ee Soomaaliyeed ay ka irdhoodeen ama ay ka Moscow iska daayeen qulsidisi aan aad loo qul jirin ha arkaysa dad inay cuntada ay ku cunaan oo imoos kaliye aan cuni karin ma arkaysa taan waa dhibaatada ma haysatay ka mid tahay waayo qudaartan inaga noo baxday annaga iska leh weliba waxaan dheernahay adduunka inagu waxaan haysanaa qudaar fresh ah oo ma taqaanay aan la soo bacriminay qudaarta Soomaali inta badan laan bacrimiyo oo iyada fresh ay geedka ku kartay yaa la soo gooyaa laakiin meelaha kale waxaa la sameeyaa qudaarta iyadoo qeyrin ah yaa inta la soo gooyo oo ma taqaanay la bacrimiyo ama daawo lagu duro ama qaar ka mid ah iyadoo inta la soo qaado la huuriyo yaa xoog lagu karin marka wixii ma taqaan waxa ka dhimanaya dhadhankii waxa ka dhimanaya nafaqadii waxyaalaha ma taqaan xoog ayaa iska dhimayo laakiin keenna ilaahay wuxuu nagu nimceeyay in caadigiisa inta uu karo marka eeda ah aan cunno marka mooskeena moosaska taasu ka duwan yahay oo in و عايز كاكرة متقنا يبقى موسكو وحى أكمدي هاي قدرتا عفي مات كأرهم ونيدا موسكو وحى أي كرساء تيادا في قبك عفي مات كأدمها موسكو وحى أو يريا هيرك عدادس كمسكحة إن كدلشا والولك والبهارك على اليوم موسكو وحى أو يريا نيتشبك والبهارك على اليوم يوحي لمده وأويا إياه وهذه متقنة موس على استعمال وحا أودويا غاسك انتو سكو دعين وراه قود عماه انتو قود عين كهر يكهر تغا سكا موسكو وحا أكهر تغا غاسك إيا نبرها كسا ميزنا عروشة يمين دعي رضا موسكو وحا أويا إياه أكهر تغا غاسك way wuxuu dabayaa nabraha in ma anaasirta ku dhacay caloosha ee markii qof gaajada ay qabanayso iyo inta qana ay dawo ka yahay moosku waxa uu ilaaliyaa tayada dhiigga qofka hadii uu dhiig laan u yahay oo moos uu isticmaalo dhiiggiisi uu soo ziyadeeyaa mid kale moosku waxa uu daawo u yahay calool istaaga caloosha hadii ay ku taagan tahay laba xabo oo moos aad cunto galas biyo ka dhacto yar bood boodo socoto ahwaal ay calooshaada inay soconayso dheefshiidkii yaa ma taqaanay yuu sifeynaya marka waxaa markii ku suurtagelisa marka marka aad isticmaasho mooska asaga eh in calooshaadu ay baxdo inay istaagin dhanka kale moosku waxa uu daawo ka yahay isagana in caloosha baxayso calooshaadu zaid ku baxayso calooshaadu ay baxayso hadii inta laba moos inta qaadato aad shiido ama aad cunto caloosha sida liinta oo kale lamid asna wuu istaajiya iyadana taasna
waa bishaaro ilaahay uu nagu siiyey mooska guryaha inuu yaalo. Moosku dadku waxa uu siiyaa energy ama power ama xoog buu siiyaa. Adiga oo daalan maanta maskaxiyan ama adigoo daalan jir ahaan, haddii laba moos aada cunto waxaad helaysaa tabar, baad helaysaa energy yaa ku jira mooska oo ilaahay inuu sameeyey. Moosku waxa uu yareeyaa sunta ku jirta jirka ama sunta soo weerarta jirka. Haddaad isticmaasho moos mar kasta, sunta iyada jirkaada ma ay soo weerari karto, saameyna kuma yeelan karto. Marka mooska waa uu la dagaalaa. Iska ilaali mooska si fiican u isticmaal. Moosku waxa uu yareeyaa halista dhiigkarka qofka uu ku qaadi karo. Waddo kasta ood ku qaadi kartaa dhiigkar, haddii aad moos aada isticmaasho suurtagal ma noqon karto inuu kugu dhaco, maxaa yeelay isaga waxa uu waa kahortag uu ka hortagayaa. Marka waxaa la doonayaa in waabaryaba laba xabo oo moos in aad cunto. Moos aan ka hadlayna ma aha midkan cuntada iyo bariiska mase baastada aad ku dhex cunaysa, maaha, ee waa moos aad caadi aad u cunaysa wey. Waxaan ka hadlayno laba mir oo moose cun waagi baryaba. Marka waxaan arkaynay mooska waxyaabaha mataqaana uu dawadu ka yahay. Haddaan soo dul marno, waxaan sheegnay inuu dawo ka yahay calool istaagga, waxaan sheegnay inuu dawo ka yahay caloosha baxayso, waxaan sheegnay inuu qofka uu baawar iyo awood inuu ka helayo, waxaan sheegnay inuu gaaska ka hortago, waxaan sheegnay inuu kansarka ka hortago oo intaa mataqaana uu saameyn ku leeyahay. Marka mooska waa khudaar raqiis ah oo noo taalla, meel kastana aad ka heli karto. Gurigaa markaad ka baxdo irida waad ka heli. Waxaa kale oo jira igana khudaar fara badan oo igana annaga aan leenahay, sida cambaha, liinta iyo wixii la mid ah, oo mid walbaba faa'iido aan la soo koobi karin ee dhex ciyaarto. Marka faa'iidooyinka ayaga isaan uga faa'iidaysano waa in aan isticmaalna mooska, waa inaan isticmaalna cambaha, waa inaan isticmaalno liinta. Qofka wuxuu ku leeyahay anaga ma isticmaalo khudaar, waa sax, laakiin de jirkan ilaahay markuu abuuray wuxuu kale u sameeyey wax lagu ilaaliyo. Caanaha ka mid ilaalinta, mooska ka mid, cuntada cunaysa ka mid. Marka haddaad dhahdo aniga waxaa ma cunayo, cunta ma cunayo, biyo ma cabayo, suurtagal ma noqonayso. Marka khudaartan lagu sheegayo mid kasta iyo waxuu daawo ka yahay. Marka markastoo khudaarta aad isticmaasho, cudurro badan oo ku dhici lahaabaad ilaahay kaa badbaadinayaa. Iyaga sababto maxaa yeelay ilaahay dawadaas kugu soo diray inaad isticmaasho. Dawadii adiga ku ag taallaa kama aadan faa'iidaysan, inaad ka faa'iidaysato ayaa loo baahday. Marka mooska faa'iidooyinkaas baa ku jira, waana sii wadi doonaa oo insha allah cashiro kale oo ku saabsan khudaarta iyagana waa soo wadnaa. Mid kasta iyo faa'iidada laga helo mid mid baan udul istaagi doonaa haddii ay tiraahdo. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, waa anigu Abkaash Shaqaadeen, saasi nabadgelyo.